madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha aadan kadib markii madaxweynuhu dalka turkiga uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalkaas rajab dayib erdogan madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada ankara oo ay ka dhacday munaasabadda caleemasaarka waxa uu kulamo la yeeshay madax kala duwan iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo xubno matalaya ardada soomaaliyeed ee ku nool dalkaas guusha doorashada cusub ee madaxweynaha dalka turkiga erdogan ayaa mar kale xoojinaysa xiriirka labada dowladood waa soomaaliya iyo turkiga oo ahaa mid taariikh fog leh madaxweyne farmaajo ayaa ka hor safarkiisa dalka turkiga waxa uu socdaal ku soo maray dalka jabuuti oo kula kulmay dhiggiisa dalkaas ismaaciil cumar geelle isagoo booqday magaalada caarta oo sanadkii 2000 lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu dhisay dowladdii ku meelgaarka ahayd cali baasha cabdullaahi magaalada muqdisho